saraakiisha laamaha ammaanka dalka kenya ayaa ku dhawaaqay in la qabtay nin la tuhmayo inuu soo iibiyey hubkii dhowaan ay dowladda federaalk ee soomaaliya ay ku qabatay dekeda magaalada muqdisho kaas oo la sheegay inuu kusii jeeday al-shabaab ganacsadahan oo lagu sheegay magaciisa zakariya kamaal suufi ayaa hubka iyo waxyaabaha qaraxa waxa uu kasoo iibiyey dalka shiinaha wuxuuna kusoo dhex qariyey badeecooyin kale si aan looga shakin markii uu usoo dirayay dalka soomaaliya hay-adaha dembi baarista dalkaasi kenya ayaa saraakiil u soo diray soomaaliya iyo shiinaha waxaana ay baaritaan ay kusoo samaynayeen dokumentiyada konteynarada hubka lagu soo dhex qariyey waxaana markii dambe ay fuliyeen howlgal ay ku soo qabteen zakariya kaas oo ah ninka ugu weyn ee la tuhmayo inuu hubkaasi soo iibiyey isla markaana uu usoo diray magaalada muqdisho isagoo soo mariyay tekadda magaalada muqdisho hubkan ayaa la qabtay bishii mey aynu ka soo gudubnay waxaana hay-adda nabad sugidda qaranka soomaaliya ay sheegtay in hubkan uu yahay mid halis badan oo al-shabaab oola doonaya in loo iibiyo kadib markii ay hay-adaha ammaanka dalkaasi kenya ay heleen macluumaad dheeraada ayaa waxay sheegeen in zakariya ay qabteen oo su-aalo ay weydiinayaan waxaana la filayaa dhowaan in lasoo taago maxkamad ku taalla dalkaasi kenya baariyaasha ayaa xogtan muhiimka waxay ka heleen dawladda federaalk ee soomaaliya iyo dhinaca shiinaha sida ay sheegtay dawladda kenya waxaana ninkan lagu magacaabo zakariya uu u qaabilsanaa al-shabaab inuu hubka dibadda uga soo iibiyo isla markaana u fududeeyo keenistiisa magaalada muqdisho booliska kenya ayaa hadda baaritaan iyo su-aale weydiin waxa uu ku hayaa zakaria oo la sheegay inuu yahay ganacsadaha aadka looga yaqaano magaalada mombasa kaas oo arrimo sharci darraa ku dhex waday howlihiisa ganacsiga sida ay dowladda kenya ay sheegtay qaab online ah ayuu lacagaha ku gudbin jiray isagoo isticmaalayay aaladaha wiichard iyo cali bey waxaana markaasi la sheegay lacagihiisa hadda dowladda kenya inay dabagal ay ku hayso kadib markii macluumaad laga helay taleefonkiisa gacanta oo hadda hay-aduhu ay hayaan hay-adaha dembi baarista dalka kenya waxay dalbadeen toban maalmood oo dheeraad ah in la siiyo si ay baaritaanka usoo dhammaystiraan ka hor inta aan ninkan lasoo taagen maxkamad waxaana dhinaca kale la adkeeyay ammaankiisa iyo xubnaha qoyskiisa oo la sheegay in hanjabaado loo soo diray kadib markii isaga gacanta lagu soo dhigay kontaynarada la qabtay waxaa ku jiray diyaaradaha droniska waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo qoryaha meelaha fogfog wax -so ka toogta ee shampshuutreska loo yaqaano iyo isgaarsiinta ay milatarigu a isticmaalaan waxaana jiraa qalabyo kale oo dowladda federaalk soomaaliya ay qabatay ilaa ay hadda dowladda soomaaliya ma aysan soo bandhigin macluumaadka shakhsiyaadka ku qoran konteynaradii ay bishii mey ku qabatay tekeda magaalada muqdisho waxaana arintan ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda ay dooneyso in cunaqabateynta hubka ee saaran dalka soomaaliya soddon i koow sanno laga qaado si ay dibadda hub culus uga soo iibsato